bariga magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud wararka aanu ka helayno waxay sheegayaan in aan qabil halkaas uu ka bilowday iyadoo wararkuna ay tilmaamayaan in dil ee habeen ka hor ka dhacay halkaas uu daba socdo dilal aan qabil oo wali ka taagan ee bariga magaaladaasi qadka telefoonka waxaa hadda si toos ah ugu jira gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Garay ee gudoomiyaha hadda maqlayso ee anooyinkan qabiil ee kasoo cusboonaaday ee bariga Galgaduud maxaad inooga sheegi kartaa? Anoo anooyinkan waa wax iska dhaqan oo dibo oo wadanka iska yaala oo la wajirjido weyn. Habeen hore ayaa fal aad loola xumaaday oo ka dhacay bariga Galgaduud meel yaraha Tarabuut ayadoo loo geysay dilkaasi macalin dugsi quraan iyo gabar uu qabay oo niman loo xadkeeyey ay yeelan ugu jireen. Marka waa gartay dilkaasi kadib macalinka maxaa dhacay oo aad noo sheegi kartaa? Waxaa dhacay waa garanaysaa dad xalagan jiray iyo ayaa meel jira ama aanada qabiilka waarsiga saaka ayaa mid kale u dhacay oo ayaguna ay aad bulsho usoo aadeen waxayna iska hor yimaadeen ciidan kale oo iska dagaalaha oo waan garanaysaa meeshu maradii shil ka dhaco ama dagaal ka dhaco dadkoo dhan waxa weeye waa waranayo rawey marka sida lagu maqaalaabada ciidan ayaa mataqaanaa isalay nimankii markii hore macalinka iyo waxjiray ayaan nina ka dhintay nina ka dhaawacmay nimankii kalena ayaa dhaawaca la sheegaya waa gartay. Marka ma wax iska kooban ayuu ahaa oo isku dhaca mise waa dagaal toos oo waqti qaatay? Adeero lama dhihi karo dagaal lama dhihi karo meeshaan dagaal wax layiraahdo oo la dhihi kara male waa arrimo noocaas oo dooxatooyin ah oo iska socday oo dhacay weye waxaana dagaal laba beelood ama la dhihi karan maaha ninkaasna waxaa lagu dilay chief iyo gaalna lagu dilay kuwaanna waa kuwa waqtiya isku dhacay oo socday weye oo la xiriiray dilka saarada marka dagaal toos lama dhihi karo laakiin dhinkaas ayaa gaaray oo laba qof oo dhimasho ah oo hore iyo qof dhimasho ah iyo saddex dhaawac ah oo laba dhinac waa dhaqan noocaas gartay. Hadda xaaladda goobihii dhibtu ay ka dhacday waa sidee marka? Walaal xaaladaha meelahaas waana meelaha awalna aan nankan arkay sida khawaarijta ay kaga waayeen oo deegaana leh inta badanna hurinaya arrimahan qabaa'ilku inay isku sii fogaadaan haddana waa degan tahay hadda biilo colaadeed oo taagan iyo ka socota ma jirto. Marka maamulkiina awooddiisa ma gaarsiisno in qabiiladaasi ama dadkaasi arrinku isku dilay oo kala dhexgalo oo waxaad ula jeedaa shabaab meel ay ka arrimayaan inuu yahay? Maya shabaab kuma arrimiyo ciidan kala dhexgalayaan meesha ma joogaan waa ciidan dagaalamayaan meesha ma joogaan waxaa yaalay waxay ahayd baan ku yiri waa iska durcatooyin iyo dad yar marka maaha ciidan isku dhuran oo hadda mataqaanaa kala dhexgalayaan maaha waana kala tageen oo markii arrintu dhamaatay wax dhaqdhaqaaqyaha oo maamulka gobolka odayaasha ay wadaan ma jiraa ilaa hadda si aanay usii fogaanin dilalkan gaadmada ee hadda soconaya? Jirtay arrimaha qabaamilka iyo dadka deegaanka laba beerooda oo hore usocday oo hore ulacay waa jira hore usocday haddeesaana kuwa kale oo dhici kara oo waa jiraan nabadeen tumar walba nagama goobo maadaama colaaduhu iska jirjiraan waa jiraan wax ka dhamaada buukeena maaha insha allah mahadneysaanna waa isku maqan yahay. Ugu dambeyntii marka halay labo maxaad kusoo gabagabayn lahayd hadalkaaga? Waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo rabaa inaan ugu diro daaq dadka weli xamuuqaba inay qof walaalkooda gudaan inaa adduun aqrimina ku gaarmaysi walaal aakhirin cadaaba kala kulmaysiin adduunkana fulxumay dhibaato iyo badima kala kulmaysiin macnaha dadkaani waa dad walaale waa wiili activis waxaa lahi lahaa hafi sheen adduunku iyo aqribilda maanta oo labaatan iyo afar adduunku marahayana inaanu dad ehelo deegaan degan oo wax maanta ay kala furanayaan lagu nisi jirin iyo duuxarteen iyo socota waa wax lagu ceeba
oo aan ka wareysanaynay arooyin qabiil oo kasoo cusboonaaday ee bariga ee gobolka ee Galgaduud gaar ahaan ee meel aan sida uga fogeyn magaalada Dhuusamareeb aad baad u maasantaa gudoomiye soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dahab plus internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.